is aqal hab dhowrka xilwanaada sharafta leh iyo warbaahinta assalaamu alaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu intaanan gudagalin cutubka labaad oo aan ka hadli doono waxaan sii raacayaa hadal u jeediyey xagan ka jeediyey gudoomiyaha guddiga dastuurka xildhibaan xuseen iidow markuu ka hadlayo qodobka shanaad farqadiisa koowaad afka soomaaliga ma iyo maxaa tiri farqad labaad oo kasii baxaysa jirta qodobkan ee dhahaysa horumarintiisa oo ka hadlaysa ma ahayn marka inuu dadka soomaaliyeed maran habaabiyo uu yidhaahdo waxaa jira afaf kale oo baraawa iyo jubooyinkii iyo waxa loogu hadlo keliya waxaa loo diray oo dastuurka ku qoran waxay ahayd afka maay qodobkiisa shanaad afka maayga oo ka hadlayo maay iyo maxaa tiri afka soomaaliga oo maay iyo maxaa tiri ka hadlayay marka waxay ahayd inuu halkaas ku ekaado waxyaabaha kaleeto oo mar habaabeynta oo dadka soomaaliyeed u diraya inuu ka joojiyey ahayd oo mahadsantihiin waxaan ka hadlayaa qodobka 11aad ciwaanka qodobkan oo hadda u qoran sinaanta oo keliya in laga dhigo oo lagu soo kordhiyo sinaanta muwaadiniinta sidaasoo kaleeto qodobka 11aad farqadiisa 4aad ee guddiga soo kordhiyey waxay ila tahay inaysan halkan ku habboonayn qofna maqaam iyo maamuus uu leeyahay awgeed uguma baxsan karo la xisaabtan iyo ciqaab faldembiyeed uu galay marka haddii qodobkan 11aad farqadiisa 4aad ay ka hadlayso waxay ka hadlaysaa isla xisaabtan marka ma ahayn inay halkan keenaan sidoo kaleeto waxaan iyadana aragti ka qabaa qodobka 15aad farqadiisa 1aad oo odhanaysa qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu ku biiro qof kale xaqaas waxaa ka mid ah inuu sameeyo ama ka mid noqdo ururo ay ka mid yihiin ururo shaqaale ama xisbiyo siyaasadeed wuxuuna kaloo xor u yahay inuusan cidna ku biirin lagumana qasbi karo inuu cid kale ku biiro meesha ay ereyga saxeen oo qof kale ay ka dhigeen ee qof kale ahayd waxay dhaheen dad kale marka maxaa ula jeedaan marka la leeyahay qof kale ama dad kale soo kama habooneen in la yidhaahdo meesha ay qof kale ama dad kale ka dhigteen inuu qofka xaq u leeyahay inuu ku biiro ururo shaqaale ama xisbi siyaasadeed sidoo kaleeto qodobka 18aad oo ka hadlaya xorriyadda kulanka banaanbaxa cabashada iyo codsi wadareedka qodobka 18aad farqadiisa 2aad qof kasta wuxuu xaq u leeyahay inuu cabasho qoraal ah u gudbin karo hay-adaha dowladda cabashada ma hay-adaha dowladda oo dhammaan ayaa loo gudbinayaa mise hay-ad gaar ah oo cabashadaas loo gudbinayaa jirayso marka intaasna tafaasiil ka bixisaan qodobka waxaan ka booday qodobka 13aad oo ka hadlayso xaqa nolosha farqada 13aad qodobka 13aad farqadiisa 3aad oo dhahaysa soo ridida ilmaha waa arrin ka soo horjeeda shareecada islaamka waana wax reeban waxaan tal ahaan usoo jeedin lahaa in qodobkan loo raro in qodobkan 13aad farqadiisa 3aad loo raro qodobka 26aad oo ka hadlaysa xuquuqda qoyska waa mahadsantihiin xildhibaan mahdi guuleed